بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله. كسولو باده باكوكين رمضان كريم اصحاب تقاليده. ان شاء الله ما انتو حان سميسانينا بوريرو فضود ان شاء الله بور سكر هيك سنينا حلقة صحوك شكتب كوبي بر بر اه عانا بورو يوحيرو سنكر اه وحن كلو كسودر سنايا عصبة وحن كسودر سنايا بكين بودر وحيران كسودر عيا سو بركة فوش فوش يقول نقدر ليه بتيرنو در سنايا waxaan kale ku daraa heel waxyaro heel aan ku darsanaa haddaad heel karabin faniila oo ku bedelan kartaa ama waa iska wada deyn kartaa muhiim maahan ana carafta sirta aad ka rabaa heelka insha allah inta qallana isdhex gelinaya waxaan kusoo darsanayaa hal xabo ukun ah waxaan ku soo darsada ley bitadi waan qasaya marka biyiro qanda aan ku qasanaya si fiicana u qasaa marka biyaa kasir kasir aan kusoo ugu soo shubanaa hal mar ku mooda gedinayay burkan adeeg yuuskaa noqon waxaan kusoo darsanayaa qaado saliid ee burkeyga aad u jilicsaya marka waxyaraan saliidan kusoo darsanayaa waa diyaar marka waan soo daboolayaa marku soo qamiiro isku soo noqoneyna insha allah unoo soo qamiiray aad naqab burka umuusa qamiirin laakiin awoo fiican unoosa qamiira inuu aad u qamiira ma rabo marka saliidda ku rido si fiican uu sii bararaa marka inuu iga dildilaaca ma rabo halkaas waxaan kusoo darsay saxan iyo saliid aan iskaga fujinayo inaan kuuskuusaan rabaa qof walba iyo qiyaasta intuu jecel yahay ana marka xoogoo aadna uma yareynaa dhexdhexaadaan ka dhigaayaa kasiroo oo intaas oon kusoo wadwadaaya qiyaastaas haddaa dhada birta inta ii saaran tahaan aan sameynayaa wey saliidaa kaa kululaan ismarka saanaa ka fudud markaad diyaariso waa simi waa ku ridaysaale saliidana kaama kululaan hadii saliidda kaa kululaato ceeriinu kaa noqonaa kortana waa ka bislaanaa gudahan cajiinu kaa noqonayaa waan soo dhameeyey saliidda dabka soo saaranaa marka saliiddii weynoo kululaatay xabad xabadan ugu soo ridayaa
سيداسان كسو ودايا حبات كيب سلادة وان كبحنا ترتيب ترتيب ما شاء الله سيداسو كسو بحقر كوحا وغسو دادي سكر شيدن مركا ور سكر بدن كو مقاسي مركساس درتي سكر شيدن وان كسو داري ان شاء الله هدا يقول سبتا سبسكرايب كان غير لاوين كان بلالك اون كاريو لايك نو صار اصحاب هذا السي وذاك ان شاء الله رمضان كريم اصحاب تيغو خير دمانتينا انت فيديو كان حي كل دونه السلام عليكم.